عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن قدومي أنا واقرنا واقرنا هاي لكن وحن سوي وحيا الله هلكا كبع عينا كهر تغان ربي وحا اللي يلوايي لها دي ورك اللي يلي لها ورابو وحو عنو مهلا إلا اسكوشة توابو مغالوين لشيغو أو عشور لشيغو أو رير لشيغو أو حق لآذو وعيب يفضى حق بين نقطة هذا مركز هذا حراسات وفيرس كمان في النه وذاي سوامالي هذا دات هاي داتكم مركز وح بلاو بلايل دام الله قبتي لنا هذا والله قبتم ماله مركز وح بلاوام بالله قهر تجا فرت وحان وتجا أنا جو قرن إن وحان أي سن عين دات كان سوامالي ميلو تجا وحبو ودلية خف واللي هو أجي هاي دول مشقين كرتون إذا مشقين مقدي كروشه wasiirku markuu hadlay waxaan ilaannaga arintaas waa dhamaatay alxamdulillah haddana wixii shalay iyo maanta aan aragna waxa weeye in suuqi xiran yahay eegay waxa kaliyo uu san wasiirku sheegino ayagu ay leeyeen dhibaatooyin ka mid tahay waxa xataana ku qasbay bay leeyeen Thailand bariiski uu ka keenay markuu yimid la yiri lacag baa laga gooynayaa containerka lagu dhaqaya annagu container alaab baa ku keysan jirno cidii lahayd baa qaadata marka waxa kala baxdo marka adigu soo dhaqo saabuun keeno ii dhaq waa dhib badan tahay marka waa mahadsan tahay laakiin waxaan u maleeyay tii kale tii aad soo waday inaad ku darsatay maadaama aad qornayday tii aad ku darsatay waxa weeye waa daynahayaa gudoomiyaha ganacsatada suuq leeyda hal la keeno wasiirka maaliyaduna ha noo sheego andaga dhexdeena kala badbaadno yaan ficilay iyo xagga iyo Soomaaliya waa mid canshuurta ninkii bis ganacsi lahaa bixiya nin laga badiyaa ma jiro waa la wada degan yahay waa la wada jooga waxyaabahaas xildhibaano waan iska ilaalino inaan soo qaadno waxyaabaha qaarkood waa nala kama filahayo inaanu u degno ilaa heerka hoose asalaamu calaykum kani waa premier walad lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaray kuna horumaray noloshaada dhaqaale Premier Wallet